kulankan maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa soo qaban qaabiyay maamulka degmada Xudur waxana ka soo qayb galay gudiga amniga degmada saraakiisha nabad sugida saraakiisha daraawishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada amniga kala shaqeeya laamaha amaanka kulankan oo socday saacado saxafadda dibad joogka ahayd waxa looga hadlay xoojinta amaanka degmada Xudur iyo ku boorinta ururada bulshada rayidka ka feejignaanta wax walba oo lid ku ah amaanka markii uu soo idlaaday kulanka looga hadlay amaanka waxa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Ahmed oo kulanka shir gudoominayay xuna ka warbixiyay muhiimada kulankani uu lahaa shirkan shir khamiisadka amniga uu kala horeba ee maana deegaanka degmada Xudur ee yali kubaday hadana shirkiisu ay shir kumada waay ee armooga saay le sidar dar giliyay le kamaana ee habsadi waleen qobada fadhiyaha la ku wada hadlay oo xubdi bulshadii dhamaantiyo ciidamadii nabad sugid iyo buliiska iyo maamulka dhamaantiyo ku qayb galay runtii arintaas la isku wajigliyay ee barnaamijyada hoob keenay socdan ee walaba kacleen leeyahay masnaan dardar gelin ee jar marmar ee shirkii soo in dardar geliyay insha Allah waan jawi nabad ee ka dhamaay shirkii ee balan weel ka shir gaaday dhamaan ururada bulshadii iyo maamulada iyo ciidamada ane maana nabad gelin hoogla saar ee degmada Xudur samaana dadka ee codow kulina dagaalama qaabka saaya lagu barnami waan wada afgurdi ani maana khamiisa todobaadkii baal maalan ee ila muddada saasoodi hatana ee arintaas saasan soo doona insha Allah dilayr ee muhiimad in leey oo number 1 nabad geliyo in nabad gelin la isku wacyi geliyo waxyaalaha dhibaatada sheena oo deegaanka kooyow in la korseeyo qaabka saa yaan kumiimsin tan oo number 1 taaso gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Ahmed oo hadaladiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dardargelinta howlaha amaanka bulshada ee farmiga faray ani oo arintan nabadgelyada qayb dad kula gaadan amaan ciidamadii oo inta uu ruuxa bulshada oo nabadgelyada ka shaqeeyo ani maana tala iyo kaalinta gaadan xaafado way bagaaran ku digay in ka sheegane ani lan allanki usub oo haafadaas ka siyaad laanta ka siyaad ani dahar dareer siyan si nabad gelin sugu barnaamijyadaas maanaha nabad gelin ed kaalin mugliin qaad kulankani amniga looga hadlay oo maanta lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay socdaan howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab oo lagu wado deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Hassan Abdiraxmaan degmada Xudur gobolka Bakool